Ma jeceshahay amase ma doonaysaa inaad yeelatid qaar dambo weyn oo qurux badan iyo kub qurux badan? Haa, haddii ay jawaabtaadu tahay alaabtan ka faa'iideyso waa alaabtii kubka iyo qaarka dambe ee gacmaha dhuudhuuban. Hadda meel kasto aad ka dhuuban tahay, bucbuc ayaa ka noqonaysa intaanu keliya haddii aad isticmaashid Ilaahay idinkiis. Waana alaab la hubo oo 100% la hubo. Waana alaab natural ah oo nafaqo socota ah walaalaheyga. Alaabta inaba caadi ma ahan, ha yareysanina. Sheenadan waa la hubaa, waa sheeno fadhiiso qaarka dambe iyo kubka. Wac wacan ku dhaa 5 daqiiqo kugu soo dhahayaan haddii aad inta isticmaashid oo isku ogaatid oo sidii loogu talagalay aad u isticmaashid muddo yaro koobanna aad wadid oo aad ka caajisin, waa la hubaa inaad kub weyn iyo qaar dambe qurux badan iyo gacmo bucbuca inaad yeelanaysid. Alaabtan waa lagaa hubaa meel walbo aad ka dhuuban tahayna waa marsan kartaa. Waa alaabtii kubka iyo qaarka dambe. Hadda kush kush bucbuc ka dhigaysa insha allah Ilaahay idinkiis. Waxaana rajaynayaa inay kula shaqayn doonto. Waana alaab nafaqo socota ah, waa nafaqo caga iyo gacmo leh, waana alaab yaroo shidan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo maanta inii sida 10 kalo cusub ayaa inii wadaa walaalahayga. Alaabtaana inii sida cabitaankan iyo alaabtan kalo yarka oo weelka noogu jirto oo saliida ayaa inii wadaa. Waana alaabtii qaarka dambe iyo kubka maasha allah ka dhigaysa oo kush kush bucbuc ka dhigaysa iyo jirkaaga meel walba uu ka dhuuban yahay. Casharkan maanta yuusa ku dhaafin waa cashar aad iyo aad u muhiima. Haddii aad ka dhuuban tahay gacmaha iyo lugaha sheenadan isku qabo, haddii aad rabtid inaad yeelatid kub weyn iyo qaar dambo weyn, alaabtan ka faa'iideysa yuusa ku dhaafin insha allah. Marka maanta alaabtaasan samaysanaynaa insha allah, nala jooga oo qaybta dambe videoga ila bogta oo ila daawada waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Waa alaab yaroo hadda iska iisiya oo maasha allah ah oo dhan walbana ka dhammaystiran. Bismillah, alaabteenni ayaan diyaarsanaynaa walaalahayga. Step 1, marka hore waxaa u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Digsigaan soo qaatay, digsigii waxaan ku shubay xulbad 2 qaando ah. Waa qiyaasanayaa alaabtan qiyaas ahaan u sameysa insha allah. Xulbadana waa noocan meel walba lagu gada, waana xulbadeenii caadiga aheed walaalahayga. Alaabtan qiyaas ku karsanaynaa insha allah. Muhiim waa inaa alaabtan qiyaas aad u sameysatid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliida olyaliifada ah ayaa u baahan tahay. Waa bakeri 1/2 kiis oo saliida olyaliifada caadiga oo madaxa la marsado waaye. Xulbadii waxaan ku daray bakeri 1/2 kiis oo saliida olyaliifada ah walaalahayga. Noocii ku yaal ayaa isticmaali kartaa, aniga noocan oo dhalada ah ayaan isticmaalaya. Muhiimadu waa inaa haysataa saliida olyaliifada ah, midda caaga, midda dhalada, midi ku taala isticmaal. Muhiimadu waa inaa haysataa saliida olyaliifada ayaa u baahan tahay. Bakeri 1/2 kiis ayaana ku shubtay walaalahayga. Digsiga xulbad iyo saliid ayaa hadda noogu jirto. Sidoo kale waxaan ku shubay bakeri 1/2 kiis oo biyo ah. Waxaana isticmaalaynaa 2 bakeri oo haafaafa oo biyo ah. Qiyaas ayaa alaabtan lagu sameeyaa walaalahayga. Waa 2 bakeri oo haafaaf oo biyo ah ayaan ku shubnay. Digsigii waa kana 1/2 kii ayaan hadeertaan ku shubnay. Maasha allah, intaas ayaan waxaan isla saareynaa dabka iyo xagga ayaan aadeynaa walaalahayga. Dabkii aan soo daartay, alaabteenii ayaan soo saartay, xulbadeenii, saliidii, biyihii. Akhyaaray ma isfahanay, dabka waxa hadda noo saaran waa bakeri 1/2 kiis oo saliid olyaliifa ah. Waa 2 bakeri oo haafaafa oo biyo cad ah ayaa halkaa noogu jiro. Intaas oo keli ayaa iskugu keen jiro iyo xulbadeenii oo 2 qaando aheyd walaalahayga. Intaan hadda inta isku soo karkarayso waan sugeynaa. Muhiimadeenu waa inay biyaha ka dhammaadaan oo xulbada iyo saliidda keliya ay isku soo harto. Marka dabkana uu u gaaban yahay, sheenadan dabka u gaabi oo aad iyo aad dabka ugu gaabi, marka xoogaa soo karkarto ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha allah. Waxaana ku karinaynaa 20 daqiiqo oo keli. Maasha allah, waa u jeedin walaalahayga, sidaas ayay noogu soo karkareysaa xulbadii iyo biyihii. Hadda sidaas iskugu soo karkareysaa iyo saliidii, alaabtii sidaas isku dabamareysaa maasha allah. Inta hadda noo karkareyso oo si fiican noogu soo diyaar garoobeyso waan sugeynaa. Dabkana hadda sheenada uu gaaban yahay, mar walbana sidaas usoo karkareysaa. Tartiib tartiib ayay biyihii 2 bakeri oo haafaafka ahaa uga dhammaanayaan. Hadda insha allah bakeriga shaaxa ayaana qiyaas ahaan isticmaalaya walaalahayga. Alaabtan qiyaas ku karso, haddii kale way ka halaabaysaa saliidda xulbada.
مر والبق قياس أيال وو كريا هذا سليد دخل بده فائدة إن هالكان لو مسوكو بكرة مر هرنا مرنا واسوق لي أنا جو كرينا أي فيديو هرا أي سوق لي أنا جو كرينا أي سليد دخل بده هات إنه إنكو سوق لي ما دام دتك قار إذا فيديو جو هرق صو داونين إذا عصب لغيابان إني داودان حتى نوانو ديار هاد دخل بده إني ما شاء الله وبيه واصور لميسي وح اسكو صهرتي xulbadi isiriidi oo kaliya ayaa isku soo hartay bii way kasoo dhamaadeen walaalihii way u jeedeen sidaas ayay noogu soo baxday ma sha Allah dabkana haatan waa ka damiyay wax biya malahan ayada sidaas noqonaysa adiga dab kale u gaabi oo kari oo cabaarka bacdina fiir 20 daqiiqo kaliya ayaana ku karinaysa insha Allah marka sidaas u soo kala go'do oo xulbadi isiriidi isku soo hartay ayay diyaar noqotay haatan waa miirineyna walaalihiiga xulbadeeni ayaa miirineyna oo isiriideeni ayaan ka baxsaneyna ميرا يرا سوقا تي ويل كاسير كا ايانا كميرا نينا شينا نا واشينا ادي ادو في عان ما شاء الله حول بدا ادي دمر كوهو في عان تحاقة تين تحاقة تيركا ميل والبو تيركا عاتكا تهي بوع بوعي كديسا كار اسكارك كديسا مركا حول بدا قياس اهان وكاري ان شاء الله سيدا اني او قياس توكلا او قياسو هدي اقياس الان كرسيد وحبا مكو تريسا لك هدا قياس كو كرسيد ما شاء الله تبارك الله دون والبو ويكا عاوينيسا ان شاء الله الهي دنكس هاتا نواتا سيدي ديني واسو ميراني او سيدا سيبا ديار نوغو تهي ان شاء الله علاف تيني استيب كوان سيدا نو ديار نوغو يهي هاتا نوحان سميسانينا قيب تيني لباد ايان سميسانينا سيدي دمر كور واسو كرساني واسو ديار ساني استيب كي لباد ايان اوغو دقلينا ان شاء الله alaab tani step 2 ayaan sameysanayna cabitaankeena shiidanayna makiinada cabitaanka soo qaatay walaalahayga markii hore waxa u baahan tahay timir 10 xaba oo aan biyo la dhigay ayaan ku shubay makiinada cabitaanka 20 daqiiqo kaliya ayayna timirta biyo yar la taalay sidoo kale waxaan ku darayaa geedkan beetroot ayaa la dhahaa waa hal xabo beetroot ah meelaha qudaarta ayaana lagu gadaa wax dhib ah ma lahan hadii aad weey sidoo kale afakaada ayaa ku bedelin karta booskiisa insha Allah sidaas ayuu igu yahay waa geed yar oo gaduudan oo dhiiga dadku soo celiyo beetroot ayaan aldhaa hal xabo moos ayaan ku soo daray walaalahayga sidoo kale waxaan ku shubayaa qaanda hafkeed oo xulbad ah xulbadeena caadiga ah oo asoo karsineyna waayo waa qaanda hafkeed walaalahayga sidoo kale waxaan ku shubanay hal galaas caana booro oo aan soo qasay waa caana qabow oo aan fridge ka soo bixiyay baraf waa ku darsan kartaa ayadana sidoo kale waxaan ku daray sonkor yar oo qiyaas ah ayaan ku shubay walaalahayga insha Allah intaan ina isla fahannay ayaan rajaynaa waa hal xabo moosa waa timir 10 xaba oo biyo 20 daqiiqo la taalay waa beetroot oo hal xaba oo geedka gududna ah sidoo kale waa xulbad qaanda hafkeeda iyo hal galaas oo caana intaas ayaa makiinada noogu jirto haatan intaan isku soo shiideena marka isku soo shiidno ayaa hada isku soo noqonayna insha Allah caanahana way qaboobayeen hadii aad caana qabow heesinin baraf isticmaal insha Allah waana soo shiideena marka isku soo shiida isku soo noqonayna cabitaankeeni waa soo shiida walaalahayga ma sha Allah tabaarakallah galaaska saada ku shubanay sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay inaba caadi ma aan lagama sheekeyn karo wax meeritaan la dhaho bataatan balooma dhaweynaya sheenadan ma fahanteen waaba nafaqo socoto maxay meeritaan uga baahan tahay ma sha Allah wax qashina ma lahan kaale iska arag leenkan kalena waxa noo taala hadii saliideen iyo noo soo qabowday ayaan weelka yarka noogu jirto alaabteeni hadda sidaas ayay diyaar noogu tahay saliidii iyo cabitaankii waa tana walaalayga alaabta maanta dhan sameysaneen sidee loo isticmaalayaa waaye marka hore waxaa soo qabsaneysa saliid ayaa soo qabsaneysa lugaha iyo gacmaha iskaga masaajeyneysa hadda si kal iyo laaba maasha Allah lugaha hadii aad rabto inay bucbuc ku noqdaan sidaas ugu masaajeyneysa gacmahana sidaas ugu masaajeyneysa muddo 5 daqiiqo ayaa ku masaajeyneysa lugaha markii aad ku masaajeysid cabitaankaaga soo qabsaneysa rig isku siineysa marka isku siisid waa qabaneysa hadii aqaarka dambe oo kale rabtid inaa bucbuc ka noqotid oo kale halkaas uga gudbeynaa gacmaha iyo lugaha markii amarsatid qaybta dambe ku soo harta hadii aad rabtid inaa qaybta dambe wac wac ka soo dhahdid hada alaab laga yaabo hada inaa maasha Allah ku soo baxdo bari laga yaabo waxa sameeyneysa jimicsi yar ayaa ku dareysa hada jimicsiga yarka waa si adoo gurigaaga joogtid oo jiimna tagin hal mar kaci waa fariisane hal mar kaci waa fariisane waa kada loobsane waa kaci waa fariisane 10
كليه طبعاً كير كليه ايا كذا لابسنة واقعي وكذا لابسنة واقعي شينا دان واشينا فرقصة والعليه غوا قرقا قادو تشوكتو او شاقا دادي هستيد ايا طبعاً كير وكليه وحا اسكو ديس اينا عالمي تيرا سميسد او قعديد او فريستيد او كذا لابسيد او فريستيد واقعار كدن بهدي ارتيد انو كو صبحو او علافتان ناكو مساتيسيد عبتان كاسنا اسكو قبتيد ما شاء الله تبارك الله وشينا فريسة هذا شينا دان شينا كما دم بيس كما نهرسو وانا علاقتان غارانتي واي مدها البيل اهدي اودد ان شاء الله الهي اذن كيسو اسك دريميسا والوهي وقعمه وقارك دم بهال مربيب وعوع سلسو دهايان سليد دان هبينكي اسكو مساجين اسا عبتان كان هبينكي اشيدان قب اسكو سيني سبيح مركاسو قعدين سيدو كلا واسكو مساجين هبينكينا وعبيس عبتان كاغ سليدنا واسكو مساجين سليدنا واسكو مساجين اسا عبتان كاغنا وعبيس ما شاء الله سليدة واحد سمين إسا قارك دنبا مرين إسا هدي عرفت دو كلا إنا قارك دنبا وكوش كوش يبعو بعقو نقضو سليدة أكو مساجين مركي أكو مساجيسيد جيم كيرايا سمين مركي أسميسيد واقع وفريسان جيم كيرا أو قرق لبو سمين أي طبان جير أكلي أيا سميسان وكاد لوبسان واقع وفريسان عبتان كاغ أي عبيسا مركا طبان كتير أسميسيد واسك سيحاني هادا ما شاء الله تبارك الله سيدو كلا لوها هادي عربتيد اني كوب قروح بدن اي كو صوبحان سليد داكو مساجين اسا مركا كو مساجي سيد عبتان كاغا عبي اسا كال اسكارك قعمها سيدو كلا سليد دا مري سليد دا حل بدا ولا لهي قاد اي او في عانتا هاي تيركا تيركا صور لسا تيركا قروح كدكتا وحان كلا انتان هادي اسميسي وحان نقون اسا حالي لي دلي هادا حالي دلي شينا دان واشينا فلسا ولا لهي قوال هو sidoo kale saliid jirkaaga meel walba u caata u ka yahay ayaa marsan karta hadii uu wajiga caata ka yahay marso wajiga ku soo dhalinay uu wajiga qurux badan oo bucbucayo ku noqonaa garbaha sidoo kale lugaha sidoo kale qaarka dambe sidoo kale intaan oo kaliya hadii aad ku sameysid sheenadan insha Allah waa sheena fadhiiso oo aad iyo aadna u fiican alaabtaana waa alaab nafaqo cabitaankana ka sii daran asaba nafaqo socota ah saliidana sidoo kale ayadaaba nafaqo socota ah walaalahayga insha Allah waxaan rajaynayaa in la shaqeyn doonto alaab aftan waana alaab la hubo boqolkiiba boqol sheenadan waa la hubaa dad badan ayaa ku faa'iideen saliidan iyo cabitaankan waa la hubaa walaalahayga insha Allah intaan oo kaliya hadii aad muddo hal bil aawadid jirkaaga waa ka dareemaysaa waxa ku soo baxay qaar weyn oo qurux badan qaar dambo weyn oo qurux badan kub qurux badan gacmo kushkusha hadii aad doonaysid alaabtan isku nafaqay oo ka faa'iideysa soo dhawaada meel walba aad joogtiin insha Allah casharkaana si share gareeya oo asxaabtiina si gaarsiiya walaalahayga.